waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka iraahdo dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga run ahaantii aad iyo aad baan uga xunahay meesha wixii ka dhacay dib weyn baad ka dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtana xanuun ayay ku qabatay arrinkaasi marka hore waxaan soo jeedinayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda cusub ee hadda ra'iisul wasaarahan cusub waxyaalihii uu ballan qaaday in geeska Afrika nabad lagu wada noolaanayo inuu khilaafaadkii jiray oo muxuu ahaa dhammaan inuu wax ka qabanayo waxyaalo badan ayaanu dhageysanaynaa waxaanu aad iyo aad uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga khaasatan waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana arrinkaas waxa weeye waxay ka aad iyo aad bay uga xun tahay waxaan marka hore u soo jeedinayaa dadka Soomaalida guud ahaan meel kasta ay joogaan inay indhaha ku hayaan deegaanadooda dhulka Soomaalidu ku dhaqan tahay meel kasta ay joogaan in Soomaalidu isku garabsato sidii ay wada jirkooda iyo midnimadooda u adkeyn lahaayeen ugana jawaabi lahaayeen dhib kasta iyo wax kasta oo soo wajaha waxaan la soconaa in khayraadka ku jira deegaamadaas la yiri Soomaalida wax aan macno lahayn 5% ba ama boqolkiiba 5 bay ku leeyihiin waan aragnaa inay tahay dulmi iyo xaq darro kacdoonka waxa keenaya iyo in lagu soo duulana oo muxuu ahaayay waa dhibaatadaas iyo wax la mid ah oo kaleeto arrinka markan waxa leeyahay khaasatan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama ha noqoto jamhadda ONLF ama ha noqoto maamulka ama shacabka dowlad deegaanka dhammaantiin waxa leeyahay wada jirkiina ayaad wax ku noqon karaan wax kasta oo khilaaf oo dhexdiina jira wada hadal ku dhamaysta arrinkaana waa inaad xoog saadaan sidii aan leedin burburiyeen waad aragtaan Soomaaliya 30 sano bay maraysaa markii dowladii dhexe la burburiyay sharafteedii iyo karaamadeedii dhulkay ku dhacday meel laga soo qabta ayaa la laayahay waqtigan xaadirka ayaa 10 calan iyo 10 maamul iyo 10 dowladood loo sameeyay waxa weeye rajada iyo waxa laga qabaa Ilaahay agtiisa khayr baan ka rajaynaynaa laakiin waad la socotaan waxa weeye waxa tihiin maamul hadda soo korayay muddo kooban ayaad horumar weyn ku samayseen yaan dhibaato dhexdiina laga sameeyay idinka iyo maamulkiina iyo madaxdiina yaan dhibaato dhexdiina laga sameeyay arrinka waxa weeye waxaan soo jeedinayaa khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Maxamed Cabdi Cumar inuu arrinkaas gogol nabadeed u fidiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka dowlad deegaanka iyo ururada sida ONLF iyo cid kasta oo muxuu ahaayay waxaan leeyahay gogol nabadeed iyo muxuu ahaayay wada hadal ku dhameeya arrimihiina madaxweynaha iyo dowladana waxaan rajaynayaa guul waxaan rajaynayaa Ilaahay dankiis Soomaalidu iyagoo isku duuban inay si isku mid ah uga jawaabaan waxyaalaha dhacay shalay iyo wixii la midka ah oo kaleba arinta kale oo aan baraarujinayaa waxay tahay dadka Soomaalida ah dhibaatadii lagu sameeyay nagayle iyo wixii aanu arkaynay oo dadkii godinta iyo faaska lagu dilayay Soomaalidu waxay ilaawi doonto ma dadka oromada ah waa dad muslina waa dad Soomaaliya dhexdeeda degan waa dad wadanka dhexdiisa mara waa dad aan diinta intooda badan aan walaal ku nahay deegaan aan wadaagno haddii ay dhib horseedaan oo dhibaato ay sameeyaan waxa weeye cawaaqib xumada ka dhalata iyo dhibta ka dhacda cidina ma hadin mayso arrinka waan uga digayaa dowladda dhexena meeshay Jigjiga kaga soo duulayso waxay ahayd inay wax ka qabato maamul goboleedka Oromiya iyo dhibtii uu ku sameeyay ummadda Soomaaliyeed meeshii la filayay inay arrinka wax ka qabtaan dhul nabada iyo magaalo nabada iyo deegaan nabada iyo maamul nabada ayay ku soo duuleen aad iyo aad baan u cambaaraynayna waana ka xunahay waxyaalihii la sheegayay iyo wixii la lahaa dimuqraadiyad iyo waxa ay sheegaan waxa way inaan waxba ka jirin ay halka ka muuqata
waxaan kaloo halkan baraarujinayaa aan u soo jeedinayaa dadka Soomaalida ah dadka Oromada ah oo dhexdooda ku nool oo walaalaha ah oo islaamnimada in walaalka ku nahay iyo derisnimada intaba waxa weeye inaan dhibaato loo geysan inaan la dhibin inaan muxuu ahay waxa ay sameeyeen qaar ka kamidka ah oo deegaanada joogay inaan laga ficil qaadan arrinkana waa soo jeedinayaa dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo khayr dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkoodana waxaan u rajaynayaa horumar iyo khayr iyo nabadgelyo iyo guul ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay guuleeyo cid kastoo ku soo duushana ilaahay uu ka qabto annaguna hiil iyo hooba waan la garab taaganahay meel kastoo aan joogno ummadda Soomaaliyeedna arrinkaas ayaan u soo jeedinayaa hada wabillahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa rahmatullah